maalmihii la soo dhaafay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland caasimadda waxay dawladda hoose waday qorsho xoolaha nool ee magaalada dhexdeeda ah in lagu saaro la doonayay horta mas'uuliyadda xoolaha nool marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn ku nool yaa iskale mas'uuliyadda marka la eegayo xoolaha waxa la mas'uuliyadooda oo ka mas'uul wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya marka laga hadlayo go'aanka nimka dawladaha hoose ay magaalooyinka waaweyn kaga saarayaan xoolaha nool ma waxaad leedahay waxay qaateen shaqadii wasaaradda xanaanada xoolaha may horta local government ama dawladaha hoose iyaga ka mas'uula magaalooyinka waaweyn marka laga hadlayo xoolaha nool ee magaalooyinka waaweyn ku nool waxa kamid ah dameeraha oo mararka qaar qoysas badan ay noloshooda ku tiirsan tahay oo siyaabo kala duwan looga faa'iideysto haddana waxay kamid yihiin waxyaabaha dayaca ugu badan uu soo gaaro marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn dhexmaraysa waxa ka saa dameer xanuunsanaya meel iska ninkii lahaa tuuray bal arinta iyada ka war intaan anu ka war hayo local NGO-yada ka shaqeeya waxa ugu fiican urur la yiraahdo Honest BCA iyo hay'adan Festerman aad u daneeyo oo caawiyo dunida imika waxa sameeyay xanuunka COVID-19 oo imika 3 sano la soo dhaafay wuxuu ahaa issue ugu weyn adduunyada dhan laga hadlay marka xoolaha iyo dadka laga hadlayo COVID-ku xoolaha ma saameeyay marka xayawaanaadka ku dhacay sidee loola dhaqmay si dadka la karantiimaya sidee loola dhaqmay Soomaaliland muddooyinkii dambe waxaynu arkaynay iyadoo la leeyahay waxa la soo qabtay casho bariyo iyo xayawaano la dhoofinayo arintaas ka war shay marka la hortay Soomaaliland suu qeexayo Soomaaliland Wildlife Act sharci la yiraahdo sharciga ilaalinta duurjoogta waxa Soomaaliland soo gala hilib gaar ahaan Itoobiya naga soo gala iyo beer horta Soomaaliland sharcigeedu ma qeexaya in hilib ama waxyaabaha soo kale la soo gelin karo Soomaaliland Act sharci la yiraahdo